وحشرف ويني هاي المانت كقيم قاتو إن سبتر كم قبل كوي من دونا وحقيريا إن قدومي هو من قبل كقبتي وحكلو قريا إن قدومي عصبنا إن شاء الله تعالى وحبلا كقبل دونا قدومي عصب قدومي رماح وحلو بدل قبيلي قبيلي وصرد ويسي قبيلي واحد كصرد ويسي إنه قبيلي كصرد وصرد وصرد ويسي قبل كتير بعيادي هذا وصرد ويسي كلستو habka uu shaqeynayay sida uu shaqeynayay iyo habka uu magaalada gabeel u maamulayay waxaan martirnaa oo aan idin ka soconaa maanta intaas uu fudayn soo raacday in uu gobolkii uu u dhashay lagu soo bedelo ah xilkii labaad ee uu ka qabto xilkan uu ka cuslaan doonaa insha Allah waan wada ognahay waa magaalo weyn waa caasimadii Soomaaliland xilku qaban doona uu ka cuslaan doonaa tii gabeel waxa la doonayaa reer Burco haddii tiin gobolka togo inanka inaan inaad ku midowdaan waxa la idinka doonayaa inaad la shaqeeyaan waxa la idinka doonayaa inaad ku walaalowdaan waxa la idinka doonayaa muhaafid iyo mucaarad bil xisbiga doonta ku abtiso laakiin gudoomiyuhu idin yahay maamul idin yahay gobolka Togdheer si ay u noqon doonaan therefore waxaan martida ka nahay reer Togdheer in aad inanka la shaqeeyaan